sidoo kale oo shirkad ballaaran oo ka shaqeysa adeega receiver-rada ay ku jiraan in ka badan 100 channel ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaaran oo abaalmarin kala duwan oo nasiib ku gudoonsiinaysay macaamiisheeda. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada ee Soomaaliland, mas'uuliyiinta shirkadda True Cable, ganacsato iyo macaamiisha inta badan ku xidhan shirkadani marti sharaf. Ugu horeyna waxaa la bilaabay in la diiwaan geliyo xubnihii kala duwanaa u tartamayay sida ay ugu guuleysan lahaayeen abaalmarinahan oo isugu jiray gaari iyo shashada casriga ah. Intaa ka bacdina mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani ayaa ka jeediyay hadallo kala duwan. Kullay ma wada taabaya halkan tusmaysdi maanta, waan ogahay waxbaan ka tegayaa tudacyada qaar, haddaan yaraan tahaa waxba maanta ku talo tago tandaasho hayso oranina waxaad jirtu rukeebatii madaxda sharafta leh tolmoon soo ajibintii baaxda codsigayna martida teelteel oo u fadhida noo huraytaan dhaqaaliga macaamiishaan ku taabo nooga timi in masaafo tallaaba ku talagalka farxadda maanta sida loo tigtigay hool ka maanso tirada dadka xadaafka maasha allah warbaahinta teedsan farxadda u tafaxaysay salaad bilaa turxaan leh ka timi kad iyo laabmaan tii ugu mudneyd islaamka ka turjuma jacayl anigoo ku hadlaya magaca shirkadda True Cable TV qaybteeda iibka iyo guud ahaan shaqaalaha True Cable TV, waxaan diyaar u nahay oo aan soo dhaweynaynaa inaan kastamarka mar kasta si fiican u shaqayn doono oo aan tixgelin doono oo aan qaadan doono waanada ay nasiinayaan madaxda iyo kastamarka iga halka noogu yimid oo aan doonayna inaan mar kasta u qorshayno siistamkan inaan mar kasta u sii casriyeyno, waayo waxaa la socotaa halkii aan ku bilownay markii hore iyo imig halka aan marayno. waxaan hiigsanaynaa gool aan doonayna inaan gaadhno oo aan noqono True Cable TV saxaafadda qaybta ugu horeysa. True Cable runtii sida halkan laga karay wuxuu ku soo kordhiyay mihnada saxaafadda runtii barnaamijka maanta hadda hiigsanaynay oo aan islahaa runtii mar laba kabay suurto gasheen saxaafadda inta badan ay qabtaan runtii bilowa ama beesiwa uu kula jira tiviyada kale ee dalka oo qaarkoodna ay isugu jirtay qaarkoodna ay kala duwayeen. Runtii dhowr iyo toban tv baa dalka ka jira, dhowr iyo toban jira dalka ka jira. Nasiib darooyinka taagan waxaa ka mid ah in tiviyadii iyo jaraa'idadiiba u xidhmayaan qorshe la'aanta xukuumadda runtii. waxaa soo baxa dhowr iyo tobankii jaraa'id, afar saddex jaraa'id maalmo. sidoo kale tiviyadiina waxaa qaarka u saaran yihiin inay xidhmaan. waxaan runtii qorshafumadaas ay ka taagan tahay runtii waxa weeyaan tartanka oo aan markii hore saaxadda ku jirin. ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan lagu gudoonsiinayo abaalmarinta macaamiisha TV-ga True Cable TV. waxaana ka mid ahay anigu laftagaygu customer-iska True Cable TV, inkastoon laygu soo marti qaadin inaan ka mid noqdo dadka baqtiya nasiibka ka qayb galaya, waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. runtii waa arrin dhiirigelina, waxayna muujinaysaa True Cable TV inuu jecel yahay customer-kiisa inuu dib wax ugu soo celiyo. True Cable TV aad iyo aad baan u amaanayaa, waan bogaadinayaa hawsha ay u soo bandhigeen macaamiishooda ama customer-iskoodana waa mid u baahan in lagu bogaadiyo, waayo in wax lagu celiyo macaamiisha ama customer-ku waa waxa ugu weyn ee lagu guuleysto ama uu kambani ama industry-sha ku hormado. runtii customer-iska ama macaamiisha dadkeedu ma qiimeeyaan. waxaan anigu aaminsanahay macaamiishu institution kasta oo jira ama ganacsi ahaadaama institution sar oo kale ee warbaahineed ha ahaadee inta uu customer-kiisa ama macaamiishiisaba ku celiyo ayay guushiisa ku xidhan tahay. True Cable iyo kuwa kale lamidka ahiba inaa xoogga saartaan documentariska iyo barnaamijyo isdhexgalka bulshada iyo wadaniyadda ka sheekeynaya. sidoo kale waxaa soo jeedinayaa oo marar badanna aan sheegay in guurka la fogeeyo,
oo guurka deegaano kala duwan si bulshadu isu jeclaato isuna dhex gasho. Ka wasaarad ahaan waxaan annagu iska codsanaynaa True Cable iyo kuwa kaleba inay cashuurta bixiyaan. ayaa ka jeediyay hadallo kala duwan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey xubnihii ku guuleystay abaalmarinahaasi bakhtiyo nasiibka ahaa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.